maanta inaan weynayno siyaaradii sheekh Cabdiqaadir Jeelaani ayaan isugu nimid wax badan oo faa'iido ah oo aqoon ah na waa ka faa'iideysanay taariikhdii intii taqaanayna waa taqaanay in badanna waxbay ka faa'iideysteen annagu waxaan aaminsannahay inaan wax badan horta intaanan intaas gelin horta in laysbartaa wanaagsane meelahaas annagoo ka hadlayno baad aragtaane waxa weeye rag siyaasiyiin oo saaxiibaday ahoo ahlu dariiqa ahaayoo aan meelo kale u haystana waa arkay marka ha layska abtirsadee horta anigu ijaasada aan haysto sheekh Cali sheekh Ibraahim baan ka haystaa oo sheekhaygii ah waxa weeye waana abtirsasho intaynan meesha fadhidaay qofba waa abtirsadaaye waxaan ku sii abtirsannaa sheekh Kuulo baan ku sii abtirsannaa sheekh Aadan sheekh Cali baan ku sii abtirsannaa waxa weeye sheekh Cali Maxamed Maxamuud baa ku sii abtirsannaa sheekh Awees iyo sheekh Cabdiraxmaan ba waa uu ku sii abtirsadaa halkaasaan ka soconnaayo aan sheekh Cabdiqaadir ku galnaa halkaasaan nabigeenni Maxamed ahaayo udgoonaa ka sii galnaa waxa weeye ciddii aan abtirsi lahayn waa sidii cidaan aabba lahayn oo meel loo raacdo aan lahayn marka ballanqaadkii halkan laga sameeyey ahaa inaan shuyuuqdeenna aanu wada siyaaranno oo aan wada xusno oo waxa weeye sheekh Axmed bin Idris aanu wada xusno oo aan isku wada nimaadno oo dib loo soo nooleeyo dhaqdhaqaaqii waxa weeye dhaqanka noo ahaa oo aanu waxa weeye hadda waaba abtirsannay waxa weeye meeshaan ku abtirsanno ma qof baa aabbihiis diidi kara kuwa diidayna ilaahay ku soo celiyo la dariri mayle ilaahay ku soo celiyo waxa weeye dowladdeena sharafta badan madaxweynaheenna waxa weeye salaan diiran baan idinkaga wadaa ra'iisul wasaaraha qaranka salaan diiran baan idinkaga wadaa gudoomiyaha baarlamaanka Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan waa taqaanaan baa umalaynaya waxa weeye Sheekh Cusmaan dheeraa taqaanaa walaalkiis baa dhalay gudoomiyaha dalkana weeye intuba ahlu dariiqo weeyaane xukunkii aan soo ceshanno maxaa ka wadaan ma inkiraysaan ma anaga la inkiraysaan ma ilaahay ka cabsataa waxaan moodaynay inaan idin xisaaban lahay intan inaan hadda soo sheegay intuba ahlu dariiqo weeyaane xoogaha kaambiinka meesha ka socday muxuu ahaa aad iyo aad ayaan maanta u faraxsannahay waxaan rajaynaynaa waxa weeye wasiirkeenna Cabdiqaadir Sheekh Cali Sheekh Ibraahim oo barnaamijkan intayada siyaasiyiinta ah intiina kale waa iswada teele nagu soo casuumay waxaan ka rabnaa inuu tii weyneyda kale la nagu soo casuumo aanu isku xirnaano aanu isbaranno maba isnaqaanne dadku markay bataan waa kala dhubaan moogta midhaa waalidkeen waa siqaanne anagu ma isnaqaan waxa weeyaan hal laysbarto hal laysku xirnaado dalkan iyo dowladdiisa hal laysla ilaaliyo waxa weeye ahlu sunna wal jamaaca dowlad la'aan waxa weeye ma socon karayso dowladduna ahlu sunna wal jamaaca la'aanteed ma socon karayso waa la soo wada halgamay waxa weeye dowladnimadii waa la soo wada dhisay xornimadii qarankan haddee laysku sheegi maayo oo cidda keentay iyo culimadii keentay iyo shuyuuqdii waxa weeye soo samaysay aasaaskii SYL iyo leego wixii ay ahlu sunna wal jamaaca ku lahaayeen waad ogtihiin wax laga soo sheekeeyey hadda dib ugu laaban maayo meeshaan ka nimid waan naqaanaa meeshaan u soconna aan isweydiinna hadduu ilaahay yidhaahdo dadkeenna iyo dalkeenna iyo diinteenna aanu isugu hiilinno dalkiina waa ballaartay oo howlo badan oo kalaa ka jira sidii loogu wada noolaan lahaa ha laga tashto